السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالي محمد وين سلامك وحرياته مركي حكتو حاربا مرتير إن اللو وذاقو ميديا شيريا لك جرو مقالة مدحدي دي مقدشو مركي آن اسكين برو ما هي أبوان متدير سوجري مالمهان ميديا شا موقالة كالدوانو مرنب بدانو معنى هين كواركي مركي يرفي كيرانا مرتير إيو أرمد مسلحو لو وذاق تامانتي إسيري مركان هرو قودة قلو ميدياشا مقدشو مرن باكا تاقنا مستر دور دور ميديا جانان كمانتا ما اهي مدلو قبرتي مرن ايه اسقبسي ايو معناها عانمو مانتو قدودا مر هراد مير استاكتي مستر حسدوب ورالكا ما اهي نحمان مريدن دحمرتي انا ادنوغر اكتمرقاتي مغالا دور دور ميديا مركان ميديك تا ايغانا ادنا اسماعيل حاجي معلن هرو ايو وحاتا مدلير ما مولاها متانها ميديا intaad isbisalaxdaan midigta isqabsataan muuqaalada xun meesha ku xiran intaad isbisalaxdaan midigta isqabsataan nuurka u shira Muqdisho ma ahan meel yare maamul Soomaaliyeed markaan afka mariyo ma aha cid kale miidiyaha fartuun balbalaarka xidigta Muqdisho meeshaad ku soo caan baxday ma ahayn inaan marna tiraa ma lahayn sarwaalkii heestii Malaysia Master Xasadooba maalin igu yiri ku hees maadiga ahaa maraan muran dheer dabadeed markii aad heshiiseen mar kale dameernimadii iyo mugdigii waa ka baxay waadiga miidiyaha la taagnaa midadaaliyaha Soomaaliyeed majaajilistaha caanka midka iga mudan ammaan Master JK sheekay yara miidiya aan ku ahay marti minadii gudahood kumanaan sab isgareeb maalmo ku gaartay ma garan macnahaas yaa ku yeelay magacaas intaas waa iga maslaxe murti iyo maslaxo maalin laguma soo koobi karee Soomaali Maxamedey idinkana waa inoo mar kale.